تلالكاس وحواي إلا يهدد سدح بقوله كل أدوس أيال كينة أو لسوهر مري تلالك وحلاقو تلاج علي قيبت أقول عذر كان هدو تابت نبك لجنتك أقول بدن كل عام شغالها عفيمات كشغالها هرمود كله سيد إيميغريشن كقول شقية بوليس كمعلمين تا دت كدأ يدت كعذر هذا يعني حنون كل راجع قبا إن لخر مري تلالك وحو بلابن دونا بري ميلا بدن الصومالية أيا وكبدو بلابن دونا وحن رجعين إن قيبيه كلنا إن استدبيال ويمادن هدي أهل الدين وايه يا إذا كجعان سي تلال كان مس الدولة ده يسوي بسات دولة ده مسوي بسني سيدا تلال الله ذكر عروف تين السي قليها نسي أو ليراها جافي Global Alliance Vaccine Immunization إيو سبي أو ليراها Coalition for Epidemics Preparedness and Innovation WHO UNICEF oo gacan naga siisay ayaa technically iyo raridiisa iyo WFP ayuu horta ku yimid dawladda ma iibsanin waa qaybtii ugu horeeyay waxayna rabaan in 200% dadkeena in la talaalo oo xawaale lagu qiyaasaa ilaa 3 milyan oo qof in la talaalo bila soo socod hadii aan la yiraahdo kalsooni inta lag ayaa lagu qabi karaa dalal badan ayaa talaalka corona soo diiday bal halka no iftiin kalsooni waa ku qabnaa dadka sameeyay dadka ka shaqeeyay culimadii khibrada ku lahayd oo aan mar walba la xiriireynay ayaa waxay noo cadeysay in talaalkan uu fiican yahay ay waajib tahay in laga hortago cudurkan waxyaalaha looga hortagi karo cudurkan waa in bub la gaarsiiya ummadda inta la gaarsiin kara iyadoo aan laga tegeyn mar walba in gacmaha la dhaqdo afka la xirto la kala dheeraado laga taxadaro cudurka naftaada iyo nafta qofka ku dhow Soomaaliya iyo bini aadamka ku dhow talaalka waxaan rajaynaynaa in meelo badan aan ka helno hadii awoodda Ilaahay na siiyana aan xitaa iibsan karno annaga hadaan isku tagno aan iibsan karno si bulshadeena aan ugu hortagno waa cudur dadko dhan yacni ku dhacaayo kuwa nugul aad u sii ridanayo waajibna saaran waa inaan ka fikirno caafimaadka marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wax badan loo hagaagana hadii Allah